Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Dhammaantiin waad wada salaamayaa madax iyo taageerayaal. Anagu waxaan caawa horta ku horeysiinayaa salaamta taageerayaasha Wadani ayaa salaamta mudan. Marka haddana idinku jirin xisbiguna ma jiro, marka caawa idinkaagu horeeya. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxda ka ugu sarreeya ka ugu hooseeyaba kulligiin waa salaamantihiin weliya gabadhba aad baan idiin salaamayaa. markii xiga horta dalalkoo dhan miyagaa iska warramay, dee waxaan ka warramaa ma jiro. Haddaan kusoo wareegana shaqo wanaagsan baad haysaa. Markaa guddoomiyaha waxaan u sheegay shaqo wanaagsan deenaa qabtay, saan soo abaabulay. Markaa waad mahadsantihin. Marka xiga anigu waxaan ka himid dalka Canada oo aan laga hadlin. Marka dalka Canada waxa weeyaan dalalka ugu firfircoon ee xisbiga Wadani, waxa weeyaan dalalka ugu dhaqaalaha badan ee soo bixiya iyaguba inta ay ka rayaan maxayda xisbiga Wadani. Waxaa jooga dad badan oo reer Canada, miiskooda wax weyn meel kasta way fadhiyaan. Marka taageerayaasha iyo maxay ahayday madaxdayada inta maqan iyo inta joogta weli gabadhba aad baan idin salaamayaa. sidaa wada ogsantihiin ayaa mahan dee anu waxaan ku sugnaa dalka Soomaaliland. waxyaaba badanna waad ogtihiin inay dhaceen, taageerayaal badan inay soo galeen meeshay doonaan haki yimaadaane oon aad u soo dhaweynay. waxa weeyaan xisbigii Wadani anigu waxaan umalaysay inta last namekeygii inuu isbedelay, because meesha istaagan Suhuur Wadani baa la yidhaha. marka waa yaacsanahayba oo Wadani maa sidaa wax kale. marka waxa weeyaan maadaama sida ay tahay sanadkii hore markaan imid sida ii soo dhaweynayeen dadweynuhu maad aragta shicibka aan Wadani ahayn way yaray, waxaad moodsiinaa laakiin Wadani maxay ku biirtay. laakiin sanadkan waxay noqotay inay isoo dhaweeyaan maxaafid iyo mucaarid ba, because waxaa mutaystay xisbiga Wadani inuu noqonayo xisbiga mid ku matali doona cadaalad iyo sinaan ayaana kala sarayna lahayn maxay ahayday doonaya dadka inay ku hogaamiyo sida ay rabaan. dadweynaha anigu waan dhegaystaa runtii waan soo yaro baxaa, laakiinse waxaan maqlaa iyagoo le waxaan u baahanahay isbeddel. isbeddelkay u baahan yihiin maaha isbeddel, waxay u baahan isbeddel cadaalad lagu xukumo oon qabyaalo lahayn. waxay u baahan yihiin sida xisbiga bahweynta, xisbiga Wadani, because xisbigani waxa weeyaan xisbiga bahweynta Wadani. qabiilku ma salaysna intii ugu dambeysana maalintii dambeed waa nagii.